injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo ciid oo qayb ka mid ah warbaahinta ku hadlay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadal maalintii shalayto ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay mid shacabka kala kaxaynaya isagoo sheegay inuu ka tashanayo hoggaanka uu madaxweynuhu dalka ku hoggaaminayo waxaanu sheegay in arintaasi ay shirar ka qaban doonaan gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa Muuse oo diyaar ahayn uu ka jecel yahay garamta in la garamo uu jecel yahay in la yootano oo dhaqan uu ku soo noolaa 27 sanadaba ahaa inuu had iyo jeer qof mucaarid uu jiray ayuu ahaa markaan uu shareeta khudbadiisii waxaan leenahay wax kale ma ahaa dadku sii kala fogeeyay waan ka xumahay inuu 54 milyan hadlay oo 54 milyan wax ma xura aanu ku hadal kii anagu aan u ogolaanay inuu madaxweyne yahay uu noogu yeeray uu nagu casuumay anaga wadane inuu maanta isagii uu kuweesha maar geliyo uu yidhaaho maxkamadaha la tago waa aad baan ugu xunahay marka madaxweynahani uu ma diyaar ahaa inuu wax kelmad wax qor oo dalka yaala oo mushkilada inuu xaliyo nin u diyaar maaha isagii madaxweyne haddaanu isagu xalinin nimanka dadkan la saaray iyo la leeyahay ka taga meesha ee waqti uu dhammaaday ayaa wax xalinaya uu iska sii fadhiyay isagaa xilku saaran yahay xilkiisa hadduu ka soo bixi waayana shir ahaana waa la maranyahay impeachment shir ahaana shir qaban ka tashaan ku eeginaynu haddaanu aragno inaanu lahayn karti uu hoggaanimo uu Soomaaliland halka marisa uu ka saari karo haddaanu aragno ma ogolaanayno inuu dalkeega burburiyo Muuse waanu ka hortegaynaa waanu ka tashanaynaa xaqna waxaanu leenahay inaanu waddankeega badbaadino Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wicid oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in shaqsiga qure ee kala diri kara gudida komishanka doorashooyinka Soomaaliland uu yahay madaxweynaha isla markaasina xalin kara tabashooyinka xisbiyada mucaaradka ay ka qabaan gudidaasi iyo sidii loo kordhin lahaa xubnaha gudidaasi Faisal Cali Waraabe oo ka hadlaya ayaa waxa uu isaaqaaday anaga xilna ma saarna hadduu qaban waayo oo waqtigooda qaban waayo baarlamaankaasna fadhiyi maayo isagana hoggaankiisa waa ka tashanaynaa waa ka tashanaynaa waxa caddaanaysa inaanu capacity u dalku xukuma lahayn hadday taasi caddaato qofku waxa weeye wal aragtaan dowladdiisa waa aragtaan sagaal bilowyo waxay qabatay ma jirto waa aragtaa khaarijyadiina waan ka fadhanaa waa aragtaa information-keedii waa naga adkaaday meel qulo inoo fayo qabtaa ma jirto meel waa aragtaa barigii sanaag waa galbaday wuxuu kaarta president kaarta wuxuu doorashadii ku waayay who lost Iran Iranki ayuu tula qabsaday ee shaah laga saayuu ku waayay doorashadii yaa lumiyay maanta dalkeenii sanaagti bari yaa lumiyay maanta dagaal inay galiyo ciidamadeenii intay tuulo fadhiyaan cadceeda fadhiyaan waan horta waan taaladeenaya ayaa korba inta la isku soo urursado inta la isku soo ursay aan isugina oo maalin kasta inta lana soo weeraro ayaanu daawannaa leen military ba alba sameynaya intaa military ahaan ninka leh military ma nahay waa ninka garan waaye war ciidankaagan maalinkasta lagu soo duuliyo intaan lagu soo duulin is abaabuliyaan adoo aataaga qaado kala eri ee yiri isuga halkaa dhaafin adduunkii baahin adduunka waan ka xiranahay Muuse waxa adduunka halkaa ku qoray inuu warlord yahay nin dagaalyahan yahay wuu inaga xiray sidaa u imanka annaga midtidka nugu yahuu nala hadli kari laayo oon isfahmi leenahay adduunkii in lama fahmiyo de markaan inaan ummadiisi fahmi kareen oo adduunki fahmi kareen oo keligii anaa wax ganaya aniga dambu ina wada karaya waxaan leenahay aqalka keen intaas sanadada dad mucaarad ahayd 72 sano mucaarad buu ahaa yurtaas aanu ka hayn haddii ilaahay nasiibki siiyay oo ogolaanay waa in wadankan oo badbaadiyaan oo la badbaadinayo oo ka baxnaa muranka dhexdeena oo wada tashi sameeyna ummada ummadeeya ayaa weeye intaan ka rabnaa waa intaa inta kara wax weeye war way caad u badanahe war dadkan uu dildilaace war anaga qabanna wadani war anaga qabanna caare war adu noo qabsoom war adu noo qabsoom madaxweyne waan ku taageerno oo mucaarada hoose iska deyno oo in inagu ku baari ku noqono gudaheena internet aan joojino intaanu ka rabnaa waa intaa sefeer Soomaali waan hees Soomaali waan intaa mala ficiltamino ficiltama fiicna waxa weeye inuu hoggaamiya nala tashadaa anaguna wixii aan arayhayna u dhiibna laakiin hadduu doortay inuu 45 milyan uu gar naqsado de waxaan arkaa inay tahay hoggaanimad maaha taasna leadershipkii aanu ka doonaynay maaha taa maaha tu doonayay inuu madaxnimada muxuu doonayay haddaanu quality leadership lahayn muxuu doonayay muu king leader king maker kiisii ku joogo kobanni saari jiray that was good
هذا هو فينا إنه كل مرة يدخل إلى هلك هكذا شو حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسا.